saaxiibadaan jecelnahay meel kasto adunyadaaad ka joogtaan waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan halkan waa shabakada wararka ciyaaraha waxaad kusoo dhawaataan sheekooyinka ugu xiisaha badan suuqa kaliiibsiga qaarada yurub oo bishanjaa meel xiiso badan maraya kooxaha horyaalka dalka ingiriiska kuwa la liga talyaaniga iyo sidoo kale kooxaha kaleeesanta horyaal ee ugu waaweyn qaarada yurub dhammaantood waxay xiisanayaan ciyaartooy dhowr ah oo suuqa ay ugu jiraan laakiin adiga bluska celse oo si weyn suuqa kaga dhex muuqata waxay u muuqanaysaa in ay heshay runtii consali hegweyn oo ah weeryahan xulka qaranka dalka argentiin oo cayaara weeryahanka sida amahada kooxda s millan kaga tirsanaa balse y iska leedahay milkiyadiisa nadiga juventus waxa uu afartan iyo sideeda saac ee soo socota usoo guuri doonaa magaalada london ee dalka ingiriiska si tijaabada caafimaadka uu ugu maro kooxda bluiska chelseaa waxaanu dhamaystiri doonaa waxyaabaha ka haarsan heshiiskiisa ku biiritaanka naadiga bluiska wargeyska dasan waxa uu leeyahay waxaaba suurtagala konsale hegweyn oo soddoni kow sano jira in lugta labaad ee kulanka tottenham hosbor cravia cab ama carlin cab ay la cayaareyso bluiska chelsea in kursiga keydka uu soo fariisto amaba u garanka soo galo macalin murisho zaari saaxiibba dhow ya yihiin consalo hegweyn waxaana suurtagal ah in bluiska xidigan isfahamka uu ka helayo macalinka inay ka saacido in bandhig wanaagsan inta kaarsan xilciyareeda uu ka sameeyo nadiga chelseaa waxay fursadu haysataa haddii xidigan tayadiisa ay ka hesho inay kusii darsan karto hal sane kale oo dheeria oo amaaha oo nadiga joventus ay kuwada heshiiyeen docda kalena liverbool waxay u muuqataa in quus ay ka taagan tahay markan doonisteeda ku aadanayd laacibka bortugal ee da-da yar kaasoo qadka dhex weerarka ka cayaara ninka lagu magacaabo ja la jia flas waa sagaaliyo toban jir waxauu ka tiirsanya nadiga benfico gabi ahaanba benfica hoos ay u dhigtay doonista liverpool ee lixdaniyo kowda milyan ee yuuro ay u bandhigtay nadiga reer portugal liverpool waxaa ka go-aan in xidigan ay hesho oo lacaga badan ay ku raadineyso waxaana tirtan adag ay kula jirtaa kooxaha barcelon real madrid iyo sidoo kale nadiga juventus oo dhamaan xidigan iska diiwaangeliyay in xiisa ay u qabaan corea demanha oo ah wargeys dalka bortugal ka mida kuwa ugu afka dheer ee ciyaaraha waax ka qora waxauu leeyahay liverbool way ku fashilantay inay heshay xidigan maadaama bemfika ay diidan taha haddii inay iibiso sheekada bemfika waxay u eg tahay markauu dhammaaday xilli ciyaareedkan in xidhigan lacaga ka badan idani k milyuun ay ku doonayaan inay kaga iibiyaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda yurub ciyaaryahanka noqudhiisa waxauu doonaya inuu cayaaro koox chambions leaga ku guuleysan karta isla markaana ka mid a kooxaha ugu waaweyn qaaradda yurub macalinka kooxda liverpool yorgan clop ninka lagu magacaaba wuxuu gebi ahaanba gaashaanka u duruuray in kooxdiisa ay dib ula soo saxiixan doonto filipa cuutilo oo isaguo labayi toban bilood ku hor ka tagay nadiga liverpool waxna waqhti aan wanaagsanayn hadda uu ku qaadanaya nadiga barcelona cutino booskiisa koowaad ee nadiga barcelona ayuu waayey laakiin boqol afartan iyo laba milyan o kooxda barcelona kasoo bixisa waxay u muuqanaysaa in ay ku iibin karto mar kale lacago aada u badan iyadoo suurtogal laga dhigay in kooxa ka dhisan horyaalka dalka ingiriiska middood xiddigan uu kusoo biiro manchester united ayaa diyaar uha in bangiga ay, ay u jeebiso philip cutinho oo bandhig wanaagsan ka sameeyey waayihiisa horyaalka dalka ingiriiska ee kooxda liverpool laacabka braziil ee labaatan iyo lix sano jirka ah wuxuu ku cadaadiyey liverpool inay ka iibiso barcelona waxaana hadda taageerayaashu ay diideen gebi ahaanba in xidigan uu ku soo laabto marsecideka ay ka dhisan tahay nadiga liverpool jirradda liverpool ejo waxay qortaen yorgan colomp uu caddeeyay mowqifkiisa ku addan philipo cuutinyo taas oo ka dhignaan doonta in tartanka helitaanka xiddigan uu keliya ku noqon doono kooxaha manchester united iyo chelsia oo si weyn u baacsanaya philipo cutino laakiin barcelona waxaa laga yaabaa in aysan diyaar u noqon inhadda ay iibiso xiddegan macalinka kooxda as monocco tery honre waxa uu doonayaa in uu la soo sixiixdo waliba heshiis amaaha uu ku helo morwon fuland oo soddon io koosana jira lacabka manchester united iyo e belgiumka morwon filand waxaa loo arkaa in uusan gebi ahaanba ka mid ahayn qorshaha macalin olgana solsa waxaana taas ay ka dhigan tahay in xidigan uu raadsanayo koox intakaarsan xelcereedka uu iska muujiyo kadibna waxauu mustaqbalkiisa kala fariisan doonaa kooxda manchester united raadiya afka dheer ee laga liyaha dalka faransiiska r m c ayaa tibaaxaya antierio honre oo saaxiibhow wayyihiin marwan viland uu doonaya qadkiisa dhexe e monocc inuu ku xoojiyo isagoo horey u helay saxiixa seska fabrigas oo ka tagay nadiga bluska celse haatanna kooxda monocc qadkeeda dhexe kala shaandheynaya wax suurtagala thonr sidoo kale laba ama saddex sii kale uu sameeyo taasoo ka dhignaandoonta in awoodii kooxda a moncc uu soo celin karo xidigii hore kooxda arsenalthonrjarada as ee kasoo baxda dalka sbain taasoo si gaara kaga faaloota wararka xanta iyo kuwa rasmiga kooxda real madrid waxay hadda leedahay kooxda real madriid waxay xiiseynaysaa shan weeriyahanmidood oo ay xal kaga raadinayaan inta ka harsan xelliciyaareedka inkooxda dhankeeda weerarka lagu xoojiyo magacyo aad iyo aada loola yaabay ayaa soo galay raadeelka ama doonista kooxda reaal madrid waxa ugu horraya weeryahanka ambos joogtaha ka haysan kooxda chelsia olivia juruu kaasoo reyaal madrid hadda ay dooneysan takaharsan xilli ciyaareedkan in kooxda uu dhanka weerarka ka caawiyo morisha zari kuma qanacsan olivia juru haddii uu yimaado konsale hegwayn waxay noqon doontaa in xidigan haddii uu doonayo in uu baxo albaabka loo furi doono Ays, wow, a s waxay tilmaamtay in real madrid sidoo kale ay danaynayso radda malfolcow shabeelkii hore kooxda atleetico madrid kaasoo waqhti fiican ku qaatay horyaalka dalka sbain intu ugu cayaaraya kooxda atleetico waa hubaal in weeriyahan dhaliyo ah kaasuo aad u wanaagsan u yahay radda malfolcow laakiin waxaa hareeyay xidigan dhaawacyo kuwaas oo hoos u dhigay xirfadiisa sidoo kale wuxuu niyijab ka qaaday horyaalka dalka ingiriiska oo wakhtigiisii manchester united iyo sidoo kale chelseaa uusan bandhig fiican sameyn waxaa sidoo kale si weyn loola yaabay markii kooxda reaal madrid doonisteeda suuqa lagu arkay laacabka locomotive moscow u cayaara ee feder ismolof kaas oo u dhashay wadanka ruushka waxaana dhibaato uu ku qabaa in goolal uu dhaliyo kooxda locomotive moscow xidigan anbos joogtaa ka haysan kooxda locomotiv moscow ayaa markan jarada as waxay leedahay kooxda reaal madrid ayaa doonaysa xidigaha kale real madrid ay xiiseenayso waxaa ka mid a basdost oo ka tirsan kooxda sporting lisbone iyo emiliano zola oo nadiga nentes u cayaara laaxibkai qad ka dhexe weerarka xulka qaranka dalka colombiya kaga cayaara islamarkaana milkiyadiisu ay leedaha nadiga real madrid balse sida amaahda uga cayaaraya kooxda pin monigjemesrergez waxaa la cadeeyay in xidigan uu sii joogaya kooxda ymni inarsanxillicyaareedkjemes redruguez oo labaataniyo toddobo sano jir ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee arsenal laakiin hadda waxay u muuqataa in xidigan uu iskasii joogi doono kooxda baion monig inta ka harsan xilli ciyaareedkan iyadoo kadibna la leeyahay waxa uu wadahadal la geli doonaa kooxda real madrid oo ku aadan mustaqbalkiisa ciyaaryahankan wuxuu doonaya inuusan ku laaban kooxda horyaalka dalka sbain ka cayaartay isagoo raadsan doona koox kaloo cusub laakiin real madrid oo lacaga badan kasoo bixisay laacabkan waxay doonaysaa in ay ku iibiso lacaga macquul ah kooxo badan oo ingiriiska ah ayaana si weyn u xiiseenaya laakiin kooxda ugu cadcad ee doonista james redriguez waa arsenal waxaana hadda yejab ay kala kulmaysaa doonisteed inta ka harsan xelo ceradkan in pior munich ay ka hesho docda kalena nadiga barcelona waxay hadda diyaar u tahay inay dhegeysato dalabyada ku aadan helitaanka saxiixa lacagka reer braziil ee malcom sana jirka ayaa kooxo badan waxauu ka helayaa doonis iyadoo aaamilyuun oo lacagti yuraha nadiga barceona ay kaga soo iibsatay kooxda bodo bishii julaay ee sanadkii tagay kooxo badan oo ka dhisan ingiriiska ayaa xiiseenaya xidigan ay ka mid tahay nadiga everton sidoo kale waxaa looga gacan haatinaya arsenal iyo liverpool malcolm oo labaatankosan jira tan iyo markiiuu kusoo biray camnu waxauu gebi ahaanba waayay booska joogtada ah iyadoo hadda suurtagal ay tahay in xidigan qudhiisa uu xiiseenayaen gebi ahaan banaadiga laga diro totanamos bar macallinkeeda morisio bogetino waxa uu leeyahay gebiy ahaan banaadiga lama soo seexan doonto weeryahankii hore e manchester united iyo xulka qaranka dalka talyaaniga josepa rossi joseba rosi oo ku meereysanaya dalka ingiriiska waxa uu raadinayaa koox cusub maadaama koox la-aan uu yahay soddoni koosan jirkan si xor ayaa lagu heli karaa harri kane oo ka dhaawacmo totnamosbarna saxaafadu waxa ay qoreysay in moricio bogetino uu suuqa ka raadinayo weeryahan uu kaga maarmo ma inta xidigan dhaawac uu ku maqan yahay manchester united iyo toddobaadkii lasoo dhaafay tobabarka la qaatay josi barossi iyadoo macal olganasosa qudhiisa uu beeniyey in xidigan kooxda manchester united uu kusoo biirayo dhinaca kale manchester united waxay horumar ka sameyneysaa wada hadala ee heshiis cusub kaga saxiixayso sa antonio marciel weeryahanka xulka qaranka dalka fransiiska oo labaatanisadex sano jir ah ayaa hadda waqti fiican ku qaadanaya kooxda maadaama uu meesha ka baxay macalinkii ay isku dhacsanaayeen jose morio waxaa laga yaabaa heshiis shan sana ah in qalinka uu ku duugo sida ay qoreysa warbaahinta afka dheer sky sport manchester united haatan ciyaartooyi badan ayay heshiise ka saxiixi doontaa waxaana kamida david de geya oo qudhiisa la hadalhayay in adiga uu ka tegi doono